kulanti wacan saaxiibyaal, halkan waa dhanka wararka. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Itoobiya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Abiy Axmed oo aqbalay inuu hadal ula galo TPLF kadib markii xaaladda halis ay soo saartay magaalada Addis Ababa, caasimadda Itoobiya. Maxay tahay sababta keentay in xilligan Abiy Axmed uu la hadal la furo TPLF xilli sanad dhan uu ka dhiga adeegay la hadalka kooxdaasi? Beesha caalamku caadi saaraysa ra-iisul wasaare Abiy kadib markii uu ku fashilmaysay hoggaamintiisa Itoobiya. Iyo ciidamo kala duwan oo Soomaali iyo Oromo ah oo lagu qabtay Addis Ababa xilli ay taageerayeen kooxda fallaagada ah ee TPLF. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibyaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilaawnay, Abiy Axmed ayaa aqbalay inuu hadal ula galo TPLF, balse shuruud ayuu ku xiray wadahadalkaasi. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shuruud ku xirtay haddii wadahadal ay ka gelayso dagaalka sanad jirsaday ee ku sii siqaya magaalada Addis Ababa oo ah caasimadda iyo xarunta midowga Afrika. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Diini Mutfi, ayaa sheegay haddii la doonayo dagaalka waqooyiga Itoobiya muddo sanada ka socda nabad lagu soo afjaro, in TPLF looga baahan yahay inay ka soo baxaan dhowr shuruudood. Afhayeenka oo shijraayid oo uu kaga hadlayay xaaladda dalka Itoobiya oo ku sugan yahay xabiiskiisa ku qabtay, wuxuu sheegay haddii la doonayo dagaalka in nabad lagu soo afjaro, TPLF looga baahan yahay inay saddex arrimood sameeyaan: inay fallaagada TPLF ay ka baxaan dhulka ay ka qabsadeen deegaanada Amxaarada iyo Cafarta, inay aqoonsadaan dowladda dhexe ee dalka ka arrimisa, iyo xoogaga TPLF weerarada ay fulinaya inay joojiyaan, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Saddex qodob, wadahadalladu inay shuruudo u noqdaan iyo inaysan u noqon, labaduba way dhacdaa, balse ilaa iyo hadda wax wadahadal ah oo dowladda dhexe iyo TPLF ka dhex bilowday ma jiraan, wax go-aan ah wadahadal laga gaarayna ma jiraan, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Dalka Itoobiya mar waliba nabad ayuu doonayaa maadaama dalku uu sabool yahay, si horumarka ahamiyadda uu siiyo, ayuu yiri afhayeenka. Afhayeenku waxa kale oo uu sheegay dagaalka deegaanka Tigray ee kasoo bilowday ee haatanna ka socda deegaanada Amxaare iyo Cafarta inuu yahay mid dowladda raalli ka ahayn, balse lagu qasbay inay gasho dowladda Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa jira wadahadalay dhexaad in laga dhex wado fallaagada TPLF iyo ra-iisaraha dalkaasi, waxaana ku jira shaqsi caan ah oo la yidhaahdo Obasanjo. Madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, Olusegun Obasanjo, oo dhowaan loo magacaabay ergeye gaarka ah ee geeska Afrika u qaabilsan midowga Afrika, wuxuu dhowaan kulamo uu la yeeshay madaxda dowladda federaalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF. Wuxuuna Obasanjo uu sheegay dagaalka uu galay iyo kulamada uu la yeeshay labada dhinac midkoodna inaysan diidin baaqi wadahadalka oo uu yaray. Diina mar uu ka hadlayay kulanka labada dhinac uu la yeeshay Obasanjo, wuxuu sheegay ergeygu in uu ku guda jiro u kuurgelidda xaaladaha dhabta ah ee ka jira gudaha dalkaasi Itoobiya. Wuxuu intaas u raaciyey Obasanjo inuu magaalooyinka Addis Ababa, Maqale iyo deegaanka Kalaba iyo madaxda sare ee midowga Afrikaba kulamo uu la yeelanayo ay u socdaan si ugu dambeyn go-aan laga gaaro xaaladda waddanka Itoobiya. Mowqifka Itoobiya muxuu yahay haddii la weydiiyo? Annagu nabad mowqif cusub kama taagnin, waxaana mar waliba diyaar u nahay wax kasta oo caqabad ku noqon kara in nabad la helo, sidii meesha looga saari lahaa inaanna u gogol xaadno. Haddii wax kasta oo nabadda caqabad ku noqon kara meesha laga saaro ma jirayso sabab aan wadada nabadda u qaadaynin, ayuu yiri ninkan. Waxa uu intaa raaciyey Itoobiya inay ka mid tahay waddamadii aasaasay midowga Afrika. Dareenka midowga Afrikana si gaar ah ayaan u ixtiraamaynaa dadaal kasta oo midowga Afrika uu wado si dhibaatada xal looga gaaro. Dadaal waliba waana ka hormarinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Horeyna waxaan u sheegnay xalka Afrika gacanta Afrikaanka ayuu ku jiraa, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo oo hadda ku dhex jira dhexdhexaadinta ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Dr. Abiy Axmed, iyo sidoo kale kooxda fallaagada ee TPLF oo dagaal adag kula jirta dowladda dhexe ee federaalka dalkaasi Itoobiya xilli dagaalkaas oo laba sano jirsaday. Dhinac kale, waxaa si aada looga hadlay xariga loo geystay shaqaalaha qaramada midoobay ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya.
qaramada midoobay waxa ay shaaca ka qaaday in dhawaan magaalada Addis Ababa ee deegaanka Cafarta shaqaalahooda iyo qoysaskooda lagu xirxiray, waxayna dawladda u soo gudbiyeen codsi ah in faa'in laga siiyo sababta shaqaalahaasi loo xiray in si degdeg ah lagu sii daayo. Itoobiyana waxay dadkaas u xirtay ayuu yiri markii ay ku xadgudbeen sharciga xaalad degdeg ah ee dhawaan dalka Itoobiya oo dhan la geliyey. Ha ahaadaan shaqaalaha qaramada midoobay ama cid walba oo dalka Itoobiya ku nool, wuxuu waajib ka saaran yahay inay sharciga dalka u hoggaansamaan. Cid kastoo sharciga u hoggaansaminna sharciga ayaa ka fakanaynin. Dad xiran way jiraan, dadkaasi xiranna waxay u xiran yihiin maadaama ay sharciga Itoobiya ku xadgudbeen, gaar ahaana bayaanka xaalad degdega ayuu yiri. Afayaan u hadlay dowladda Itoobiya, dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa bilowday 4 November 2020 kadib markii dowladda dhexe ee Itoobiya ay sheegtay xoogga TPLF inay weerareen saldhigga waqooyi ee ciidamada federaalka ay ku lahaayeen magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigree. Dagaalka deegaanka Tigree ka soo bilowday wuxuu ku sii baahayaa deegaanada Amxaarada iyo Cafarta oo bilooyinkii u dambeeyay dagaalka xooggiisa uu ka socday, waxaana hadda kooxda fallaagada ah ee qarka u saaran tahay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, iyagoo doonaya in gacanta ay ku dhigaan magaaladaas oo ah xarunta waddanka Itoobiya iyo sidoo kale xarunta golaha midowga Afrika. Dalal badan oo Afrikaan ah iyo kuwa caalamka ah ayaa cadaadis weyn saaraya Dr. Abiy Ahmed si loo soo afjaro colaadda ka holciisa waddankaasi, waxaana lagu qasbayaa in Abi si kastoo ay ahaato inuu hadal ula furo TPLF si xal looga gaaro dagaalka socda, maadaama aan la kala adkaanaynin isaguna xaalad quusa u wajahayo. Balse Abi ayaa marka uu muuqday inuu soo dabcayo, wuxuuna aqbalayaa wada hadallo ula galo fallaagada TPLF si colaadaha ka holciya Itoobiya meesha ay uga baxdo. Maraykanka, qaramada midoobay iyo dowlado kale oo reer Yurub ayaa gadaal ka riixaya TPLF, kuwaas oo ay doonayaan in dib ay ula wareegaan maamulka dalka Itoobiya, maadaama Abi iyo beesha caalamka dhowr jeer oo hore khilaafaad weyn uu soo dhex maray, taasi oo soo dejisay in reer galbeedkoodi la taageero muujiyaan. Kooxda fallaagada ah ee TPLF oo urur gicsaha lagu aqoonsan yahay gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, taliska ciidamada booliiska federaalka Itoobiya ayaa faahin guud ka bixiyay howlgallo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey gudaha dalkaasi, kaasi oo la xiriira xaalad degdeg ah oo ay dowladdu ku soo rogtay dalka Itoobiya. Taliye ku-xigeenka booliiska, gaar ahaan qaybta ka hortagta dembiyada Meleko Vente iyo taliyaha booliiska Addis Ababa Geti Wargaw oo si wadajir ah shijaaraad u qabtay ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu ay gacanta ku dhigtay dad Soomaaliya oo la shaqeynayay kooxda TPLF ee haatan dagaalka culus ka wada waqooyiga waddanka Itoobiya. Meleko Vente iyo Geti Wargaw ayaa tilmaamay in howlgalladaas loo fuliyay si waafaqsan xeerka degdega ah ee la soo rogay. Mashaacin taliyaasha magacyada ragga Soomaalida ah ee la qabtay iyo halka ay ku sugnaayeen marka laga reebo eedeynta loo jeediyay ee ah inay la shaqeynayeen TPLF. Taliyaasha ayaa intaas ku daray in howlgalka ka dhanka TPLF uu si socon doono, iyagoo ku eedeeyay in jabhaddu ay ku howlan tahay sidii ay u abuuri lahayd argagixiso sida ciidamada amniga ay sheegeen. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu sii xoogeysanayay dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF oo haatanna ku dhow magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Hadaba daawade fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.